wadahananu aan islahayno areeraha aan qabano horumarino nabada dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliyeed wuxuu soo dhaweynayaa heshiiskii nabdoona ee laga gaaray doorashada dalka Soomaaliyeed in heshiis laga gaaro doorashada dalka waxay saameyn weyn ku leedahay waxa loo yaqaan peace building ama dhismaha nabadda doorashada dalku waxay mar walba aasaas u noqon kartaa nabad in la dhiso ama in colaad la dhiso labadaba waxa aasaas u noqon kara hanaanka doorashada haddii doorasho heshiis lagu yahay ay dalka u dhacdo oo ay dhammaan raalli ka wada yihiin garbaha ay qusayso doorashadaasi waxay horseed u noqon doontaa dhismaha nabadda haddii doorasho la isaga soo horjeedo mugdi ku jiro khilaafaadkeedu badan yahay ay dalka ka dhacdana waxay natiijo u noqon doontaa inay dhacdo wax la yiraahdo political crisis marka ay dhacdana waxay saameyn ku yeelan doontaa amniga dhaqaalaha dalka kalsoonida bulshada dhammaan saameyn ayay ku yeelan doontaa sida darteed dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliyeed wuxuu maanta soo jeedinayaa kana codsanayaa dhammaan bulshada ay qusayso iyo madaxda intaba in lagu dadaalo hufnaanta doorashada iyo in mar walba laga fikiro natiijadu inay noqoto bulsho wada qanacsan doorashadana ay u dhacdo iyagoo wada qanacsan laakiin natiijadu aysan noqon in lagu cabiro sida qof gaar ah uu ku soo bixi lahaa doorashada kadib waxaan rabnaa haddii la yiraahdo in qof walba oo Soomaaliya uu dareemo hanaan ama system uu yaqaano sida uu ku soo baxay marka uu yaqaano sida uu ku soo baxay hanaankaani uuna ku qanacsan yahay wuxuu ka shaqeyn doonaa la shaqeynta iyo ka mid noqoshada hanaankaas doorasho qofkii ku soo baxay waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo qof kasta oo Soomaaliya oo gacan ka geystay heshiis in laga gaaro doorashada dalka ugu dambeynna waxaan rajaynaynaa haddii la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah in ay doortaan qof ay ku kalsoon yihiin dalka iyo dadkan hore u wada wana mahadsantihiin